hay'adda lagu magacaabo International Islamic ayaa ilaa 700 oo qoys timir ay ugu talagashay bisha Ramadaan taasoo gaarsiisay gobolka Saaxiil. Isduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta Sheikh Salaaban Saciid Cali oo hawshaasi u xil saarnaa ayaa waxa uu sheegay in magaalada gudaheeda la siin doono timirtaasi lagu talagalay bisha Ramadaan ilaa 200 oo qoys oo dan yar ah oo ka mid ah dadka jilicsan ee degan magaalada madaxda gobolka Saaxiil ee Barbara. Islaamiya aan ku qaybin doonaa insha Allahu ta'ala 700 oo qoys baan ku siin doonaa afurkoodii beedin Ilaahay ta'ala insha Allah. Tuulooyinkana waxaan ka bilaabin doonaa waxaana maanta magaalada Barbara la siiyay timirtaasi ilaa 200 oo qoys halka 500 ee soo harayna la gaarsiin doono dadka danyarta ah ee ku dhaqan tuulooyinka ku xeeran dafaha kala duwan ee gobolka Saaxiil. Waxaana ay maanta sidoo kale ay gaarsiiyeen deeqdaasi timirta ah ee lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ee fudud ee nagu soo haysa sida tuulooyinka Geelokor, Laaleys, Hudisa iyo waliba kuwa kale. Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Barbara.